السلام عليكم. والي اسموين اما ميلو عجائبة كوا او لغا دلتاغي دلوكا حليا سيهوريي وحانا دادكي ديسي اغتاغين بوغاك اي كاقورين ايا قبايو سي توس او تلماما يا ديسماياشان إلا ما انتا لايابك له قفل بوح او كريوضا ان اومر اون تغطو دبادان ميل وحانا بوغد ملايين دل حيسيال سند كستا كوسو دواذا موضوع كسابسان كيتشن إيتسا وحا اي كتالا مغالا دا ميان اي ودن كان مكسيكو لسمهان وحا لسمي قرنجي سغالات وحانا ديسي قبيل كلايرا دا ميان اي دغا اسلا مغالا دا لسمهان قديميغا وحا او ككو ميا هاي سدح بقول لحدن يشان جرنجرو اولامي دا مالمها سندك لسمهان وا علامدها لغو غرطا ودن كان مكسيكو وانا ميل سوين دالحيسا ياشو اجعل يهن اني صوب وقضان سند كستا بيترا ومغالو قديمي او كتالا كونفورتا بقرطوية دا جوردان وحاسدو كلولوية را رقمو مغالا دان وحي دعضا بورتا ليرادو المدبة او كميدا بورها دعا جوردان كوا او سمايا دو حالا ليرادو دو حالا عربتا او كرتي ماذا بدا دمتي اما بحر الميت وحينا دررسنتها إلا قعنك ليرادو عقبة مقالة بيترا وحالة دقي سقال كن أوسنو نبي عيسى عليه السلام كهر وحينا عان كتهاي اسمه هيدا كقران دقا حيدا آتك او قرحون إيا كنالة بيها إمرا مقالة وحانا سيدو كلولو مقع دري مقالة دي او بحيدا إيا دولو إيغيو دقا حيدا اي كد اسنتهاي او اه كوات اميدا بيسن مغالا دا مانشو بيجو وحاي كتالا كونفورتا ودنكا بيرو اي قارد اللاتين امريكا مغالا دا وحاي كدول تالا بور برر كيذي هاي لبكون افر بقول اي صدن متر وحا دي سي قبيل كلاو مغا عابي جري انكا قرنجيشاني طبانات اي ميلادية دا هيادا يونسكو ee qaramada midoobay u qaabilsan raadadka taariikhaha ayaa sanadka markuu ahaa 1983kii ku daray magaaladan todobada mucjiso ee cusub ee caalamka. Taalada Redeemer ee ku taala Rio de Janeiro, Brazil. Dadka Kristaanka ah ayaa aaminsan inuu yahay سورة النبي عيسى عليه السلام لكن وجيدة إذا سوق هذا شذينا وإيكد وانتهى مدى وحان رومين صنعي إن النبي عيسى عليه السلام سورة دي ساي سنهين وإيتهى كلية تالوح عم صنم إيق عنتو دكو سمعين لكن وحي كم إيتهى ميلاها لياب كله موقال كودة يحلي غلا لسي أو أحلي هوري كون سغال بقول كو يصدنكي ayaa la dhameystiray dhismaha taaladan ku taala Rio de Janeiro. Waxay kor u taagan tahay 30 mitir, waxaana laga sameeyay dhoobo aad u adag. Waxaana ka qayb qaatay dhisidda taaladan injineero fara badan. Dhismaha Colosseum waxay ku taalaa dhexbartamaha magaalada Rome ee Talyaaniga. Waxaa la dhisay qarnigii koowaad kadib amar uu bixiyay boqorkii Romanka ee xilligaas oo la oran jiray Vespasian. Dhirarka dhismahan ayaa gaaraya 189 ilaa 156 mitir. Waxa uu socday dhisidiisa 8 sano, inkastoo dhinac uu kasoo gaaray burbur uu sababay dhulgariir, haddana waa calaamada lagu garto magaalada Rome ama guud ahaan Talyaaniga. Dhismahan ayaa lagu qaban jiray cayaaro, waxaana halkii mar daawan karay konton kun ilaa 85 kun oo daawade, taa oo ku tusinaysa weyninka dhismahan dalxiisayaasha adduunyadu ay aadka u jecel yihiin inay tagaan xilliyada fasaxa. Taj Mahal waxa ay ku taalaa magaalada Agra ee dalweynaha India.
waa mid ka mid ah dhismayaasha ugu cajaa'ibka badan caalamka oo dhan. Waxaa dhisay boqor shaah Jahan si uu ugu sharfo xeeskiisa oo la oran jiray Mumtaaz Mahal, taa oo geeriyootay 1931 markii ay dhashay cunugoodii 4-aad. Waxa ay socotay dhisidda dhismahan 22 sano oo xiriir ah, waxaana ka qayb qaatay 20,000 oo shaqaale si loo dhiso daartan cajiibka ah. Waxa ay ka samaysan tahay dhagax cad oo aad u adag, waxaana ku dhex yaala beer aad u weyn iyo barkad ama buul indhaha soo jiidanaya. Dhismahan kama dhammaado xiisaha dalxiisayaasha dunida inay arkaan, waana nasiib darro aad u weyn haddii aadan arkin Taj Mahal mar haddii aad booqato dalka India. Derbiga weyn ee China waa mid ka mid ah dhismayaasha ugu waaweyn ee caalamka. Derbiga weyn ee China waxaa loo maleynayaa in uu gaarayo 5,500 oo mayl oo u dhiganta 8,850 kiiloomitir oo dherer ah. Inkastoo weli la isku raacin dhererka saxda ah, laakiin waxaa kuu soo baxaya weyninka iyo la yaabka uu leeyahay. Waxaa la bilaabay dhisidda derbigan qarnigii 7-aad, waxa uuna socday 200 sano dhammaystirka derbigan. Sababaha loo dhisay derbigan waxaa ugu waaweynaa in uu ahaa difaac, maadaama dadkii halkaas ku noolaa dagaalo ba'an kala kulmi jireen ciidankii Mongoolka. Inkastoo loogu yeero erayga derbi, haddana waa waddo 2 dhinac derbi ku leh, kuna dul taala buuro waaweyn. Sanad kasta waxaa booqda dalxiisayaal malaayiin gaaraya si ay u arkaan mucjisadan.